رئيسي الوزاري دلك محمد حاجي إبراهيم عقال مركي مدحوينها اللد لي ودنك دبدا أيو كغمغنا waxa uu joogay dalka Mareykanka oo uu kaga qayb galayay kulankii golaha guud ee qaramada midoobay ee sanadkaasi kulankaasi Mr. Maxamed Haaji Ibrahim Ciqaal waxa uu ka hadlay bishii October 7-deedii sanadkii 1996-kii oo 2 toddobaad uu ka horeeyay waqtigii talada dalka ciidamadu ay la wareegeen hadalkii maalintaasi Mr. Ciqaal uu ka jeediyay qaramada midoobay waxa ka mid ahaa waxyaabihii uu doodayay xuquuqda falastiiniyiinta iyo in dalweynaha Shiinaha loo ogolaado qaramada midoobay waddankaas oo sida aad imika ka warqabtaan ka mid ah waddamada awoodda fiitooda ah ee diidmada qayaxan la yidhaahdo kulli qaramada midoobay oo xubinna ka golaha ammaanka bal qadar aanu idinka maqashiina hadalkiisii oo af Ingiriisiya We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight. waxa uu yiri Maxamed Haaji Ibraahin Ciqaal suurtagal ma aha in dal aynu ka doono inuu xishmeeyo awoodda qaramada midoobay iyadoo dalkaasi aynu iska hortaagnay inuu qayb ka ahaado qaabka aynu go'aamada ku gaadhno waxa igu filan buu yidhi inaan idhaahdo in aniga iyo waftigayguba aannu taageeri doono sidii aannu horeba had iyo jeer u yeeli jiray wixii go'aana ee u suura gelinaya jamhuuriyadda dadka ee Shiinuhu in kaalinta xaqa ay ugu leeyihiin ay ka galaan qaramada midoobay haddii ay ahaan lahayd golahan loo dhan yahay ka ammaanka iyo hay'adaha kaleba